qoryuu la kor istaagay markaasuu xabadka uga dhuftay xabaddii xabadkiisaay dhex martay barandadii sariirtii uu ku jiifayay ka dhexbaxday dhulka hoosay ku dhacday fuuqii maramadaxii wuxuu yaallaa dhulka barandada hoosteeda hgumci asalaamu calaykum ikhyaay kulanti wanaagsan meel walbaad joogtaan kusoo dhawaadahanolaato anigua waayaala xuseen cabdi waxaan fursadu helay inaan magaalada nairobi xarunta wadanka kenya ku wareysto abukaata daahir xasan cabdi oo loo yaqaano doros abukaataha waxauu kamid ahaa qareenadii wadanka soo maray ee mudo dheer ka shaqeynayay ka hor burburkii dalka waxaan rabaa inaan bal wax ka ogaano taariikhda xagga sharciyada wadanka dadkii usoo shaqeeyay dowlada heerarka ay gaarsiisnayd marka laga hadlo tayada iyo aqoonta dadka qarinada ah ee ka shaqeynaya wadankeenna abukaate dahir xasan cabdi aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo oo aada wareysigan iga aqbasho runtii waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax kaa weydiiyo marka hore taariikhda abukaatayaashii wadanka marka laga soo hadlo ka hor dowladdii kacaanka heerarka aqoonta ay ahayd iyo dadkii shaqeyn jiray xagga sharciga kashaqeyn jiray sidoo kale waxaan ka weydiin doonaa haduu alla idmo qeybta kacaanka lafteeda xiligii aada adigu kusoo biirtay looyernimada bal marka hore ku bilow wax iga sheeg taariikhda qareennada iyo sharci yaqaanada wadanka aada i aadaaad umahadsan tahay ayaanle taariikhda markii aan ka sheekeeyo looyariinta soomaaliyeed xilligii kontomeeyadii ayay soo bilowdeen xoriyaddii ka hor waxa shaqeyn jiran waxay ahay abukaatiyaal dhowr ah oo ka horeeyaba istiqlaalkii abukaatiyaashaas waxaa la shaqeyn jiray abukaatiyaal talyaani ah oo xilliga isticmaarka yimid wadankana ka shaqeynayay looyariintaas caddaanka ahaa ama ajaanibta ahaa ee talyaaniga ahaa iyo looyariintii hore ee soomaaliyeed shaqadoodii waxay soo gaartay ilaa iyo akacaankii uu kaka ka dhacay wadanka ayay soo gaareen abokaatyaal badanoo soomaali iyo iyagaasaa wada shaqeyn jiray way marka haddaan ku horeyno waqhtigaas abokaatyaashii la yaqiinayee waddanka ecaanka ahaa yaa ka mid ah waxaa ka mid ahaa avocato ismaaciil jumcaale cosobleh waxaa ka mid ahaa abocato raajis maxamed raajis waxaa ka mid ahaa abocato maamed abocaato cabdulaahi macalin cabdiraxmaan waxaa ka mid ahaa abocaato cabdulaahi faarax baashane waxaa ka mid ahaa abucato xasey waxaa ka mid ahaa abucato axmed canjeex oo ahaa haddana guddoomiyaha iskaashatooyinka qareenada xilligii kacaanka waxaa ka mid ahaa afocato cali shimbere eri afocato bashiir cartan dirir caashakiin faarax ducaale waxaa ka mid ahaa abocato xabeeb afocato maxamed cabdalla saalax iyo hadee ma wada xasuusan kara laakiin afocaatoyaal badanay ahaynoo qiimo leh kulligood oo wada mutacalimiina waxaa ka mid ahaa yaanan iloobin abocaatoyaashaas abocato gabyow kamid ahaa marka waa inta hadda aan aada ka auuto iad intaauuataaa ngu ilaninta kaleaolba dadkalomaluunoocyada harciga marka wadanka lagahaeyn jirayhruudabaaiwtma iyonooyada ay dadkaaskaaayeree horta systemka wadankeena aduunka systemy kala duwan oo sharci ho lagu shaeeya a jira systemka anaga aan ku shaqeyn jirnay waa la yiaem romano germani law oo ka yimid wadamadii la yiraahdo continental eouropean law ayaa loo yaqaanaa waxaana ahaayeen jarmalka faransiiska holand waxaan kuu sheegaa spanishka talyaaniga adiga wadamo tiro badan oo central eurobe iyo ka mid ah weliba inta badan loo yaqaano western europe inta aanan ka ahayn england iyo ireland intaanan ka ahayn systemkaas romanogermani loga ayay ku shaqayn jireen annagana waxaan ka soo qaadanay systemka talyaanigan ka soo qaadanay xiligii istiqlaalka markii aan qaadanay sharcigii waxaa la yihi maadaama systemka aan soo qaadanay ajaanibna uu nooga yimid annagana aan nahay waddan muslim ah sharcigeedna oo aan talyaaniga ka qaadanay ha ahaado midaanan ka hor imaaneynan shareecada islaamka marka sharcigii waxaa lagu beesgareeyey sharcigii sidiisa ahaa iyo asagoo y mataqaana qodobadii ka hor imaanayay sharecada islaamka oo laga saaray sharciyaqaanada ajnabiga ah ee wadanka ka shaqeynaya iigaa yaa usuustywaxa laga xasuustaa avocato shabron avocato jengi iyo <muchos> hade mawada xasuusan kar way iga horeeyeen laakiin labadaasan hadda aad u xasuustaa marka abukaatayaasha soomaalida goormaa ugu horeysa ee qof abukaato ah oo sharciyaqaanoo soomaaliyamutaali la arkay waxa la arkay waa kontumeeyadii <muchos> konton iyo lixdii conton iyo toddobadii meelahaas <muchos> ayay bilowdeen abokaatayaashii soomaaliyeed ugu horeeyey hade markaasay jaamacadihii dibadda ka yimaadeen marka abukaatyaashaas ka yimid dibada iyo abokaatyaashii waktiga isticmaarka joogeoo talyaaniga ahaa ayaa isla shaa bilaabay kuwaas webasaeyn talyanigaigatimaar kuwan oo soomaalidana markay yimaadeen ayagii la shaqo bilaabeen ilaa ay iyagii ka baxeen meesha kuwii soomaalidana soo bateen kuwo cusub oo kalena ay yimaadeen oo markaas abokaatyaasheenaay dhammaantood abokaatyaa soomaaliyeed noqdeen xiliga marka dowladii raydkahad dhalatay dadkii ugu horeeyay ee jaamacad ka soo baxa waxaa la sheegaa aabbaha iyo doctor ducaale inay isku mar soo baxeen oo dhactar ay ahaayeen run mi arintaa arintaas waa run aabahey wuxuu ahaa takhtarkii ugu horeeyey ee soomaaliyeed oo veterinary noqda docor cilmi axmed ducaale adeerkeen ahaana wuxuu ahaa takhtarkii ugu horeeyey oo daawada oo mutaqaanaa weliba qaliinka ku taqasusay labadoodaas waxay ahayn labadii ugu horeeyey ee soomaaliyeed ey jaamacad uga soo baxo medicine iyo veterinarwaa isku xigeen isku mar isla yimaadeen mnaa waa isku dabaxigeen laakin waa sanad gudihiis jaama kasoo baea kusoo laabteen soomaalia abadooda aan ku dhamaystira waxay ahaayeen labada ugu horeysa maadaamay ahaayeen labadooday ahaayeen dadkii dejiyay systmka veterinar-ga iyo systemka caafimaadka ee wadanka aada iyo aad n dhanka sharciga markaan usoo noqono oo aada adigu laftaada sharciyahan aa noqon doonto inta aan ku guda jirno waqtigii dowladdii rayidkeeda ay jirtay qaababka sharciga iyo sida wax loo oogi jiray dambiyada maxaad ka sheegi kartaa hoot ka dhaxashay dadkii kaawaaweynaa system wuxuu ahaa nadiif ah oo cadaaladda lagu kalsoon yahay oo qofka loo yarka uu qodobo isticmaalayo qodobadana sisi nidaam ah loo tixgelinayo waxay ahaayeen sharciga meel uu ka shaqeeyo oo maxkamadaha ay kala dambeyntoodiina sareyso garsoorayaashana si xaq ah ay u garsoori jireen maxaa yeelay wax walbaba waxay ku dhisnaayeen cadaalad xellaalintii saddexda qeyb oo iskaga hortimaado maxkamadda garsooraha iyo afukaataha iyo xerlaalyaha saddexdoodaba dad sharci yaqaano ah oo sharcigana aada u ilaaliyo contaroolkana uu badan yahay qaladkana uu yaryahay ee ahayd oo s sharciga uu aada u shaqeynay dowladii rayidka ahayd waa burburtay kacaala dhashay edadkii qareenadii ajnabiga ahaa iyo kuwii soomaalida ahaa agey ku dambeey kuwii soomaalida ahaa sidoodii ayay u shaqeynaayeen laakiin abukaatyaashii ajnabiga ahaa way sii yaraadeen ilaa ay marka dambe wax dhintay iyo wax ka guuray wadanka ay noqdeen laakiin abukaatyaashii soomaaliyeed kuwii dhintayna waxaa soo badelaya kuwo cusub oo jaamacada ka soo baxay jaamacadaheennana aaday u shaqaynaayeen ilaa iyo lixdankii laga soo gudbay jaamacadaha waa furnaayeen weliba wax shaqaynaya markaas oo jaamacada rasmi u shaqaynaya waxay ahaayeen sharciga iyo dhaqaalaha oo labadoodaba soo saarayey arday jaamiciina oo ku taqasusay sharciga iyo dhaqaalaha wadankana waxweyn ka qabtay oo meelaha ugu waaweyn qabanay ma ah qofka sharciyaqaanka inuu abukaata keliya noqona ama garsoor ama xeerilaaliy xataa wasaaradihi ka shaqeynayeen administrationkii oo mataqaana latalinta sharciga u baahnaa iyo dhinac walbo sharci ah oo wasaaradaha iyagaasaa buuxinay iyaga iyo kuwa dhaqaalaha kasoo baxay marka waa shaqenyadiga maaad kuxulatay inaad harciga barato waxaan ku xushay wax aniga toos iiga yimid horta ma ahayn laakiin maadaama afukaatyaal dhalinyaro ah oo cusub loo baahnaa laba oday oo aabahayna aada saaxiib ula ahaa oo ay kala ahayn afukaato maxamuud goome iyo abukaato cabdulaahi cusubla siyaad oo labadoodaba abukaatyaal diiwaan gashan ahaa ayaa anna igula <laughs> taliyey aabbahayna kala <laughs> kala <laughs> kala taliyey oo yihi abukaatyaal wadanka mar kasta waa loo baahnaanaaye jaamacadda markauu aaday abukaatnimo ha barto sharciga ha barto marka taladoodii oo wir runtii muhiim aheed oo aan ku najaxay taladoodii aan qaatay saasaan jaamacadda ku galay waktigay ahayd markaas aada bilaabeysa barashada looyarnimada waxaan bilaabay toddobaatan iyo toddobadii ayaan jaamacadda ha sanadku u horeeyey ymaxaad gaar ahaan ku taasustay taqasuskayga oo aan aada u bartay wuxuu ahaa dhinaca ciqaabta criminal law dhinacaasaan aada u bartay laakiin systemkeena wadanka maadaama looyariintii ay yaraayeen waxaaa onaloo saamaxay in kiis walba iyo dhinac walba oo sharciga aan wax ka baranno waxa kaloon suubin jirnay qofna wuxuu ku taqasusay dhinaca madaniga oawkbwaa isu tagi jirna marka groub ahaan xafiiskiiba sadex afar shan looyar ayaa isu tagaya oo taasusyo kala duwan wata si markaas dhinac walba oo sharci aho yimaado loo buuxiyo inteenna kalena waaa noo saamaxaysa inaan intii kale wiii ay yaqaaneen aan wax ka baranno si markaas taasuskeen inteena badan u isugu soo dhawaadogmaadabilodamark shaqada aniga waxaan bilaabay siddeetan iyo saddexdiiyan waxaan ku qormay buugga qareennada soomaaliyeed aan galay markaas waxaa la dhihi jiray iskaashadada qareenada soomaaliyeed markaasaan ku biirey nidaamka loogu soo biirayaa wuxuu ahaa marka ugu horeyso inmarkaas jaamacadda ka soo baxdo intaadan meel gelin loo yar ku qaato oo ama ku caawino ayaad u tagaysay looyarkaasaad la shaqaynaysay ilaa iyo lix bilood a ugu yar lix bilood kadib haddii weli ay wax kuu dhiman yihiinna looyarka aada la shaqaysaa wuxuu ku leeyahay weli waxbaa kuu dhiman in yar weli sii joog haddii aada buuxiso shuruudihii iyo hadii aad buuxiso waxbarashadaadiina isagaa ku fasaxayay oo ku dhahaya maanta waa shaqaysan kartaa waktigaagii yaayaa kugula biiray looyarnimada oo markaas aada isu ladahaeen aniga horta waxaan tababarka ku qaatay allaha u naxariistee abukaatoyaashi ugu waaweynaa wadanka nin caanka ahaa abucaato ismaaciil jumcaale cosoble xafiiskiisaan lix bilood fadhiyey oon taqasus ku qaatay isla waqtigaas aniga taqasuska aan qaadanayo abukaato oo aniga da ahaan waaa sanad ahaan iga horeeyey hal sano jaamacadda ayaa asagoo la fadhiya ana aan kusoo biir abucato cabdiwaaxid cismaan xaaji oo aan saaxiibnahay isagaasoo ismaaciil jumcaala la fadhiyo aan ana gadaal ka imid labadeena dadkii uu waxbaray oo markii dambana shaqeysta uu yiriaan kamid aheen abukaatyaal badanaa jiray oo waktigeenii nagu soo biiray waxaa kamid ahaa anisu wati aheen abucato tahliil abucato cabdiwaaxid abukato ciise axmed warsame waxaa ka mid ahaa yo abukaatyaal kaloo badan oo anaga wakhtigeennii ahaa tigahiawaa jireen waxaa ka mid aheyd siciido qaacle oo hadda markii dambe iyada abukaato ma noqonin macalimadii jaamacadda ka noqotay waxaan nagu gruub ahaa gabar lla yiraahdo maryan geella warsame oo hadda aan filaya inay mareykan jirto waxaan aada uga xasuustaa labadaas gabdhoodoo groubkeenna ahaa gruubyo badan oo naga horreey iyo kuwa naga dambeeyy labadaba waa jira gruubka naga horeey waxaa kamid ahaa caashe faarax ducaale oo aniga laba sano iga horeysay cashakiin waxaa kaloo jirtay cadar neero oo iyadana cashakiin isgruub ahayeeno iyadan iga horeysay iyo gabdho kaleo hadda aan xasuusanan laakiin way jireen gabdho shaqooyinka watigaugu badanwadanka ka jiray markay timaado agga hariga ee baahida loo qabay maaakami a dhinac walba oo harciga ah dhinac walba oo sharciga baahi waa loo qabay laakiin dadka xoogooda ay saarayeen dhinaca madaniga iyo dhinaca ciqaabta labadaba ciqaabtana way badneed xiligeeni maxaayl maxkamada badbaadada oo sharci ahaan maxkamad aanan sharciga aada u tixgelinin ahayd ayaa xarigeedii oo badnaa dad badanna xeraysay difaacna ay u baahnaayeen sidaasaa markaa abukaatyaasha badnbadadood wawaay mataqaana xooga saari jireen dhinaca ciqaabta maadaama wadanku uu ahaa wadan military ah o askari ay ka taliso oo sharcigaba iyagu gacanta ku hayaan waaydoonaan ay alaan maxay abukaatnimada trac waa su-aal aada iyo aada u fiican horta markii maxkamadaha la yihaahdo maxkamadaha laba qeybay ahaayeen qeybna maxkamadda badbaadada aheyd qeybna maxkamada caadiga ahaa oo gobolka iyo maxkamada racfaanka iyo maxkamada sare systamkaas caadiga ah kuwa systemka caadiga way shaqeynayeen abokaatayaasan way ka shaqeynayeen cadaaladana aada iy aad dhinacaas u fiicneedoo cadaalada waa sugneed kuwa laakiin maxkamada badbaadada maadaama ayd maxkamad markii horeba ku aasaasantay xili dagaal loona dhisay in dadka lagu caburiyo waxay ahayd maxkamad aada iyo aada u adag oo qofka la xero aana loo fiirinaynin xaq ma tahay mataqaan xarigiisa masamaya laakiin loo fiirinayo dhinaca kale oo dowlada interesskeeda ayay ka fiirsanaysa oo kacaanka ah haddii uu yahay qof shaqadaas hadda lagu soo xiray wax kasoo horjeedo kacaanka ay tahay qofkaas looma axsaanfalininoo meel xunay la gaarayeen waxaa jiri jiray kiisas caadi ah oo dil ah ama wax kalaa oon siyaaso ku lug lahayn kuwaasoo kale waa laga yaabaa inay intooda badan u badnaayeen inay cadaalad ku dhamaatowaxaan ka wadaa kacaanka marku abuurmay maxkamaday samaysteen ay ku caburiyaan inta kasoo horjeeda ama ka hor timaada maxkamadaas ayada ah waxay u dhaqmaysa sida maxkamadaha xiliga dagaala iyiliga nabada la yiraahdo oo dagaal markuu socdoo kale frontiyaasha laga abuuro si markaas qofkii dembi gala isla meeshaas loogu qaado tan waxay ku abuurantay noocaas oo kale markii dambena waxayba ka mid noqotay maxkamadihii wadanka caburintii loogu talagalayna ilaa ay kacaanka ka dhaco oo dowladaas ay burburto dadka away qasbi jireen cadaaladaro weyn ah ka jiri jirtay waaa ka jirijirt dad dil oo aankeyro caadi ah oo dadaan dembiba lahayn qaarkood loo dili jiray kuwa kale ha ku cilmi qaataan waay adiga intii aada shaqeynaysa kiisaskii aada gashay ee maxkamadda ee aada ka sheekeyn karto maxaa ka mid ahaa kuga adkaa wallaahi kiisas aada u badanay ahaayeen laakiin waxaan hadda aan un kaaga soo taataaban karaa oo weliba xasaasi ahaa afar kiis <coughs> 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 haddii afarta kiis aan ka wada sheekeeyn waqti badan ay qaadanaysa lakin waqti waa haysanyn filykiisaskaas waxaa ka mid ahaa kiis oo la yiraahdo kiis wuxuu ahaa ka dhashay meel duur ah oo baadiyaho dhinacan hiiraan ah gaal ceelasha qodi jiray iyo nin la shaqeyn jiray ayaa waxay qodayeen ceel baadiyahaas ah waxaa dhacday in waa taqaanaa riiga madaxiisa hore oo dhulka galayo waa daymon qaali waaye lacag aada u badanna waa joogaa gaalka ninkii la shaqaynayoy a wuxuu go-aansaday inuu madaxaas xado uu iibsado tii way dhacdayo gaalkii markuu damcay shaqadii inuu qabto wuxuu waaya madaxii riiga oo daymonka ahaa markaasuu wuxuu yiri cid kaloo wax iga qaadan karta maleh ee marka waa inaan u gudbiyaa c i d iyo baaritaan madaxaas la iga xaday ciddii mataqaanaa qaaday ninkii marka c wuxuu isku ogaa isaga inuu marka dambe loo imaanay kii la shaqeynayey wuxuu go-aansaday inuu gaalkii dilo gaalkii qoryow soo qaatay asoo hurdo oo sariirtiisi saa ugu jiifa qoryuu la kor istaagay markaasuu xabadka uga dhuftay xabadii xabadkiisay dhe martay barandadii sariirtii uu ku jiifayy ka dhexbaxday dhulka hoosay ku dhacday uuimrmadaii wuuu yaalaa dhulka barandada hoosteedwaxa dhacday marka bliiski u yeea isagamarka cilmi malaha waa kan inuu wuu rabaayiraado of kalaa dilay wuxuu markii la weydiiyo abad ayaa ninka ku dhuftay l yimidmsaa u yeeay way yimaadeen asaga yaa la wareystay marka waxaa la yii yaa dilay wuxuu yii nin ayaa wuxuu soo istaagay derbiga banaanka ah oo meesha shaad lagu waday banaankeeda ah wiil cad oo gaaban ayaa soo toogtay oo banaankaasu kasoo toogtay gaalka saas ku dhintay looyinki c id hadalkiisiay tixgeliyeen waxay raadiyeen wiil cad oo wejidaasay ku tilmaameen leh oo zonkaas degan wiilkii waaa laga soo qabtay macalin dugsi aso dugsigii quraanka dhigay lasoo qabtaywiilki marki lasoo qabtay looyar la iigu qabtay oo la yidhi daahir wiilkaasaa la xiray ee kaala difaac su-aalihii so, wiilka aan weydiiyey intaana weydiin inaan c id baaritaankoodii waxay keeneen iyo ninkii waxa uu sheegay oo isku xeran ahniga la ii soo gudbiyey meeshii waxaan ka arkay ninka dhintay waa jiifaa barandadii oo ku jiifayna waa dalooshaa gumiciina dhulkoo yaallaa ninka soo toogtayna waxaa layiri boodka laga soo toogtay islamarkia waaan cabiray abada io jidka ay soo martay waaa marka ninkan hadii abadi boodka laga soo toogta ay dishay xabada saanay usoo baday way istaagta hoosa u foorarsatay gaalka abadkiis ka baxday baradku da dulkku dhamana amarwa marka xabadaas ma aha xabad caadi ah waa abad saan ubad istaagta hoos u foorarsatay marka waxaan ihi ninka haddii u boodka ka soo toogto ou dilay xabadow soo tuura xabad aqli lahay aheedoo inay istaagto hoos ufoorarsatay oo ninkaan dishay taa hadday suurtoobaysa maxkamadan u gudbiyay idinkaan idiin daayaan ihi maxkamaddii waxay raadinaysay ninkaas gaalka oo dhinto qabiilkiisii waxaan ka wadaa waddankiisii inay qanciso oo ay tiraahdo ninkii ninkii ni dilay waa la dilay inay tiradoma cid ahaarataanin maraykan ou ahaa ninkii maraykanka ahaa si ciddii uu ka yimid loo qanciyo oo ninkii wax dilay loo dilay raakiis kale loo laalaabo ayaa wiilkii maskiinka ahaa la toogtay waa la dilay waxaa loo toogtay xabad uusan tuurin isagoo weliba qaylinaya oo leh weligey nin gaalanama arag baadiyahan ku dhashaan taagana qorina ma aqan si loo qaado macalin dugsiyaan ahay waa la toogta nink mlbuburta agteeda wwaxaa dhacday sanad kadib ninkii toogt ninkii oo gaalka dilay oo runta ahaa waa whe isagayaa jidka la taagan anaa dilay nin maskiiraa la dilay madaxeegaa loo dilay

xaashiyaan la soo baxay derbiga aan dhigay xabadii aan sawiray maxkamadii oo dhan waxaan ku qanciyay in xabadaas ninkaas dishay nin la kor istaagay uu ku dilay aysan ahayn xabad banaanka laga soo tuuray saas ay tahayna waa laga diiday waa ladilwilsaasalaudila maxaa lagu anciy markaa reerkiisii mar damb ma oaakdbtaas wa iga dambeey ahyd maadaama hal sane kadib ninkii oo waashay kaasna la dilay haddee markaas waxa waaye wax iga dambeeye ahed reerkii sidii loo qanciyay iyo sidii kaloo la yeela aada uma xasuusta laakiin ma u maleynayey wax ka dambeeyey oo la qabtay inaysan jirin kii inuu waashay la celcelinayo waa la ogaa laakiin cid dambe oo tallaabo qaada male ciddiina mag lama siinin taas anaa og

oo macaawino keeni jirtay oo maraykan ahayd ayaa waxay keentay saliid macaawino ah oo dekadii hore ee liido baqaaradeeda ku jirtay saddex nin ayaa waxay ahaayeen qasnajiyaas waaa furayaasha oo baqaarayayaal ah saddexdooda saddex shifta ayay kala geli jireenoo midiiba sideed saaca wiil marka waxaa la go-aansaday marka labada qofood oo four oclockkan soo galo iyo kan kaleeto oo habeennimadaas soo galo ilaa subaxii gaarsiina waa labada habeennimada shaqada wada waxay ku heshiiyeen saliidda inay rartaan oo ay gataan baabuura habeenkii loo keensaday ilaa iyo shan baabuur oo buuxdo oo saliida ayaa baqaarkii laga bixiyey labadoodii marka waay ku talagaleen saliiddii way xadeen ee inay ku masabitaan kan shubixii shiftiga soo galay habeenkii waxay dhaheen saliidii xalaa la jabsaday hebel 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 aana shiftiga ku jiray mana ku jira oo gurigiisoo jiray ninkii waa la qabtay waxaa loo diray askar asoon gurigiisa weli ka soo bixinoo hurda ayaa daf la soo sii c ida lagu xiray kiiskiisi intii baaritaanka uu socday reerkiisii soo ordeen anay abukaati iigu qabsadeen kiiskiiyaan baaritaan sameeyey markhaati badanaan helay cadeymaan helay in habeenkaas weliba waxaa la sameeyaa oo iyaga naftooda aqoon darra ugeysay registerkiiy oo la qoro bil kastaba subix maalinta ay kow tahay bisha ayaa shiftiga loo kala qoraa wtil qof walba waa la ogyahay hiftiga habeenkaa ubaiabeean marka o wa la jabsanayo labada qof oo shiftiga ku jira waa loo jeeda ina labada qofood yihiin kanahaiftmarki lasoo qabtay meesa la keenay oo baartaankiis la sbiwaaa aqiijiyey in ay manlabadii qofoodoo kale y siftiga ku jireen habeenkaas hadii wax la jabsadana mid kamid a ama labadood heshiis a keliyaa jabsan karay ninkii la masabitay abukaataan u noqday baaritaan badanaan sameeyey waxaan soo xaqiijiyey marag badanna aan keenay in <inaudible> habeenkaas ou reerkiisana la joogay fiidkiina asxaabtiisa la joogay shiftina uusan ku laheyn habeenkaas maadaama rejisterkiiba ay ku taal inuu shiftiga ku jirin wixii o dhan waa soo xaqiijiyey labadii qofood ma aqaan lacag inay bixiyeen laalaab ay mareen madax ay la kaashadeen ma aqaano ninkan aa la rabay marka in xooga loo saaro waxaa dhacday kiiskii waa ku guuleystay wiilkii la masabidinaayo asooltan bannaankaa lasoo dhigay kiiska wuxuu dhammaaday kow iyo toban saaco galabtii ah isla markii reerkii dabaaldegay galeen wiilkii bannaanka soo baxayaa loo quraan loo akhrinaayo casho iyo reerkayaa isu yimid xeer ilaaliyihii kiiskaas ku jiray oo nin aada iyo aada nadiif u ah a galabtii markii wiilka la soo daaya amar laga soo dabadiroy waxaa la yiri wiilkii aan sii daynay dib usoo xir isla caawana hala toogto isla caawana hala toogto oo dowladda maraykanka ha loo sheego ninkii wixii jabsaday waa lasoo qabtay dilaan lagu xakumay

anigoo gurig nasaso u aaday aan ninkii kiiska i keenradiskiis gala kyan hela ninkii mahaysa wahy waa loo soo soda gurigaakabamaahacadib haloo soo xero hana la dillyi guriga waa in hada kabaa i nik gurig adu kabo magaalad ku dmaresan saan uwadnama naqaan maan suubinaa aniga waxay qasab igu noqotay gaari aniga aan leeyahay iyo darawalkeyga inaan is isku siiyo oo aan ihaahdo ha la kaxeeyo xuduudka ha lagu geeyo baaburkana islcaaw ha iisoo noqdo etoobia baledweyne ninkii asaga ahaa maalintaasuo wadanka uga baxay ilaa hadda kuma soo noqon waxay ahayd sideetan iyo lixdii

oo weji kale layska fiirinaayo maraykankaas lagu tixgelinayo daraaddeed bini aadankiiba qiimo kama laheen dilkooda waa la qabanaa waa la tooganaa bis marka dhib weyn ayaa taas ka dhacay oo hadda ninkaas haddaanan habeenkaas ninkaas xeelilaaliyaha uusan iisoo sheegi lahayn isla habeenkaasaa la qaban lahaa subixiina in la toogtaa qorshaha aha qisooyin kale oo la yaabla hodgasho aad ii sheegtay kuwaasaan dadweynaha la wadaagi doonaa daawadayaal waad kumaasantihiin daawashada barnaamijkan qeybta koobaad intaasay noogu ekaanaysaa abukate daahir xasan cabdi doros ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa qaybta labaada noo ballana oo aan ka sheekayn doonno qisooyin kale oo la yaable oo abukaatahu isagu goobjoog ka ahaa isla markaana dacwooyinkaasi u difaacayy intaynu markale kulmi donno waanleenahay nabad gal waslaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa ha noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukuumato ama sabskraybar ka noqoto barta youtube-ka adigaoo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino waxaad ku mahadsan tahay ku-xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinu waxweyn bay noo tahay mahadsane